munaasabad ballaran oo lagu caleemaysaray gudoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha reer Geedi ee Habardinle kana mid ah Belweynta Murusade Cabdi Shakuur Xasan Xuseen ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabada ayaa waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada beesha sida nabadoono, siyaasiyiin, aqoonyahanno, dhalinyaro, ganacsato, haween iyo mar sharaf kale. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabada caleemaysarka ayaa bugaadiyay gudoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha iyaga oo u jeediyay hadallo dardaaran ah. xil waa culus yahay kii tolka isku haya allah ka dhigaan leeyahay hal dardaarana waa sii lahaayo waxay tahay bini aadamku waa dhib badan yahay wuxuu u baahan yahay isku wadid oo tiro badan laba meelayna ka imaan kartaa oo dadka aa markaas hogaaminayso haddii ganacsatadooda iyo aqoonyahankooda ku garab istaagsan yihiin waxaa wadi kartaa marka taasna waxaan leeyahay dee dadka walaalaheeya ee wiilkayga u gartay inay uu hogaamiyo labadaa kudul ku garab istaaga inta kale waxay samaynaysaa waxa uu asi ka adagaya naga doontaa waxaan rabnaa in walaalkaaya ama wiilkaaya nalala qaado doorashadaan soo dooranay dadnimaan ku soo doorano dunaan ku soo doorano waxgaradnimaan ku soo doorano aqoonyahannimaan ku soo doorano intaas inaad adinkuna nagula qaadiin intaasaan rajaynaynaa xilkaas allaha la qaado kii u gudba beelaha dhan oo habar idinle shanta beelood kulansada allaha ka dhigo garaadkiisa iyo maaragta waxtarnimadiisaba allaha kordhiyo iyo maskaxdiisa annaguna waan la shaqaynaynaa haddii alla yidhaah lagaaga fadhiyaa ama tolka dhan uu kaasoo iigi doonaa bal ujeedkii iyo wixii lagu soo magacaabay ama lagu soo doortay ee aad dhalinyarada u qabanaysay inaad la diyaar ahaato wax kuu qoran ama listi gareysan ay ahaadaan dulqaadna aada samayso maadaama wax aa hogaaminaysa ay tahay bulsho bulshana aa arkayso mid kasta dhaqan duwan uu leeyahay maadaama hoggaan aa tahane inaadan naqanin mid dhaqsi ku carooda ama kelimadii la yidhaahdaba inaadan isku dayin inaad jawaabteeda ka bixiso yaa walaalkay shaaweey waxaan leeyahay xilka aad qaaday rabbigay ha kula xafido adinkana waxaan idin leeyahay dhammaantiin inaad la shaqaydiin walaal qaali soo dhowow gacmo furan iyo qalbi saafiya insha allah waana kula shaqayn doonaa waxaan u hambalyay inaan soo dhowow leeyahay gudoomiye shaaweey madaxweynaha dhalinyarada reer Geedi runtii reer Geedi waa reer ilbax ku ah xadaaradda iyo midnimada iyo wadajirka qabiilka gudoomiye waxaan kaa rajaynaynaa in ilbaxnimada laga sheegay reerkaaga aad ku soo kordhin doonto dhammaan qabiilka dhan waxaana ku leenahay xilka lagu magacaabay allah kugu asturo gudoomiyahaynoo culuusoo codka ehayganada iskaare وعبدي شكور حسن حسين ويلك عاقلك وعبدي شكور حسن حسين ويلك عاقلك عذكرك يا شاويه يا ويلك إن لا لا عجابي على مسارك هذو عرا هذو دم أو قلقيري عمام بريينا قدومي هذا غير غير قدي قدومي عبد شكور حسن حسين شاوي معلنا حلك قبتي لا كل قرب قلو أنا جنوا كل قرب تاجنا هي waaway ani maanta maalin iga farxad badan ma jirtaa u malaynaa walaal midnimo jeelkaan u qabo oo jirrabi ruuxa dhalinyaradu inay ogaato halkaas kelmadaan rabaa badda jeexaya iyo berriga jaanta mariyaaba walaal midnimo jeelkaan u qabo oo jirrabi ruuxa waxaan rabaa inta yaryar annagu waa sii soconnaa waqtigeennu waa dhammaad inta yaryari inay ogaato halka kelmad oo ah walaal midnimo jeelkaan u qabo oo jirrabi ruuxa dhalinyarada reer Geedi waxay barbar istaagi karaan oy miisaanku dhan yihiinba habar idinle marka la isbarbar dhigo waxba kama hadda kama miisaan yara marka aad iyo aad u mahadsan tihiin xaq aqooneed xaq haddii lay kuuro odayeed xaq haddii lay kuu roon yahay maamul intaba waa idinkugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa gudoomiye shaaweey iyo haddii lay kuu roon yahay gudoomiyaha habar idinle misis faadmo culus oo iyadana ka reebi maayo maadaama haddii lay kuu roon yahay gogosha ay leeyihiin dhalinyaro Habardinle ninka la yidhaaha Cabdishakuur Shaawey hidaraaca uu leeyahay inuu dad hago hidaraaca uu leeyahay
وانما كو كالسون هاي وانما اسال كي ساقان وان لا دورا كرو مركا انت لا شقايساي اما انت اوغ هوريساي ماركتا هي مامولكا وحان ايدنكو ورغلينيا اناد سي واناكسن اولا شقايسان وحان بحان بليينا مر لواد مر سدحات غدوميها على مسار كيس مانتا تاغن وحاليا غدوميه حنبليو حنبليو وحا غدوميو وا غدوميا ددال بدل ان وحا رجينا ددال كيس نو هلكاس كسي ودو اني وكو هلايا افكا دنيرادا بيشا هوري دله ان هدي سكل هوس وسي دوه وحا واي شاوي وحو ايغا قبتي قيب كميدا شقدي ان رير جيدي مركي شنت دب مركي لدو رير جيدي وا دب كميدا ان مانتا وحا اي سهلن مركا رير جيدي وحا اوغا باهدو ان اي هلايا غدوميا كغا حريري كرو اما ان كهلي كرو gudoomiyaha dhalinyarada beesha reer geedi Cabdi Shakuur Xasan Xuseen oo hadalka qaatay ayaa sheegay in uu ka shaqeyn doono ayaha beesha gaar ahaan ayaha dhalinyarada oo gudoomiyaha u yahay xalinta khilaafaadka waxaan sameyn doonaa gudi loo dhan yahay lehna waxtar dhaxdhaxaadi doono dhalinyarada una dhaxe doono isfaham darro la'aanta iyo bulshada in qaybaheeda isku wada keenaan gunaanudka qorshaha 3 sano wuxuu diirada saari doonaa isku xirka bulshada dadaalka wadajirka hab sabaqeenta iyo wadajirka nolosha in diirada loo saaro si ay dhalinyaradu wax ay u bartaan hoggaan wadajirna ay u wada noqdaan waxaan idin xasuusinayaa inaan si wadajir ah ugu wada shaqeyn doono dhamaan bulshada qaybaha kala duwan sida dhalinyarada siyaasinta aqoonyahanada culimada ganacsatada dhamaan in aan isku wada xiri doono baahi walba ay taagan tahay in aan ka wada shaqeyn doono sidaan u hormari lahayn waxaan kala rabaa halkan inaan ka soo jeediyo sida fursada weyn ee miisaanka leh aad igu qadarisay xogaha iyo barnaamijyada xogaha iyo barnaamijyada dhamaantooda aad garab igu siiseen in aan ka wada shaqeyn doono dhamaantiin horumarka bulshadu wuxuu qayb weyn oo ka yahay in si wada jir ah wax ugu qabsano barnaamijkeena waxaan ku wada shaqeyn doonaa dhamaan garbo wada siman iyo cadaalad iyo sinaan iyo ka warqabidbo Zakaria Ahmed Muse TV ga Shabeelle Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah